maalmaha waxaynu arkayn hablada yaro cumaamadna isku taagay qamiisna xidhay, markaa wadaad wadaad baa dee meeshii la iska dhigaya. Taasina sax maaha. Dharka ragga u gaara raggaa loo daynaya, dharka dumarka u gaarana raggu dumarkay u daynaya. Waa nacdalay nebigu, wax sahlan maaha. Nacdasha haddaad aragta nebiga wax nacdalay waa min alkabaa'ir, dembiyada waaweyn ayaa ay ka mid tahay lacana allahu almutashabihiina min alrijaali binnisaa walmutashabihaati min annisaai birijaal. Weliba libaasku si gaara riwaayanka qaarkood u sheegaya, dharka ragga dumarka xidha allaha nacdalo, dumarka dharka dumarka ragga xidha allaha nacdalo. Nacdashu wax sahlan maaha. Nebigii naxariista wax nacdalay ka war, miyay kula sahlanta? Marka taana waynu iska ilaalinaynaa. Way dhacdaa mararka qaarkood waxyaaba la wada leeyahay, ama dhaxanta laga gashado, ama kabaha la wada gashado, waa iska sahal kuwaas. Arrimaha la wada leeyahay maaha, laakiin waa kuwa si gaara loo kala leeyahay, qaarna ragga lagu yaqaano, qaarna dumarka. Qofku waa inaanu saluugin sidu ilaha